gabeeladu wax yar laga rabo waxa way in lacagta soo gasho oo world bankiga oo dinaafinta ku sameeyay la rabo in oo meel isku soo xareeyo in sharciyada oo mataqana dhinaca security ga la iska shaqeeyo in mataqana horumarinta wadanka laga la shaqeeyo waxa soo dhan ma ogola een maamul gabeeladka Puntland waxay rabtaa sideedaba in wax ay ayada lahayn saaru socotiin een kulli een qorqor guulaawe iyo lafti gareen saddexdaas maamulo waxaa dhisay farmaajo dhisay marka een mucaaradnimo dhinacaasna ka socotana waa jiri kartaa oo mataqana siyaasadeed laakiin halka qodob laga yaabaa in ay maamul goboleeda ay ku doodayaan laga yaabaana mataqana lagu gorgortamo laga yaabaana mataqana la sixi karo oo aan aaminsanahay in la ogolaado si wada jir ah waxa waa gobolka maxuu ahaa qodobka ah maxuu ahaa waqtiga electionka la dhigaayo guddiga electionka dhigaayo in ay soo doortaan maamul goboleeda laba maamul goboleed argixiska dagaalanka ay dhibeysaa aadna mataqana aanan wax ka qabanin dowladda oona wax ka qaban karaan dowladdana aan la shaqeynin aan ka bilaabno horta gobol intaan soo noqono gobolka Jubbaland gobolka Puntland haddii aad maanta gashay wasaaradda treasuryga ee USA oo maalin hore soo saartay bishii hore soo saartay mataqana in sanction lagu sameeyo nimanka Al-Shabaab iyo shirkadaha leeyihiin lacagta ku qarshaan iyo waxaas boqolkiiba sagaashan dadka ku jira waa dad Puntland ganacsata ah oo joogo Puntland oo dowladda Puntland ay ilaaliso aysan wax ka qaban Xasan Sheekh waxaan isku haysanaa oo Nairobi-na isku kulmeen oo dartiis loo tago oo isku rabin la wada heshiisiyo oo ku jeediyey waxa waaye in maamul goboleedka Puntland lala hadlo in wuxuu kale u sheegay in mataqana dagaalka Al-Shabaab uu ka shidmo waxyaalaha aan laga fajacay ay tahay marka waxaa su-aal isweydiineysa Shariif iyo mataqana dastuurka in wax laga xalliyo marka waa maasintii Shabaab ee media alay qabtay ugu martaqadeen haddii aan ka hadalno shirki oo wadatashiga oo Dr. Xasan Sheekh oo ku martaqaday maamul goboleedka uu baaqay waxaa keenayso laba arrin ay keenayso mid oo awalba ay rabeen in laga hadlo oo ahayd sharciga xad la baaskeliyo mataqana constitution-ka iyo la dagaalamka mataqana arriga xisada labadaas arrin ku saabsaneed arrinta ay ka dhidhiidhinayna ah mataqana constitution-ka oo mataqana sharciga la baaskeliyay taasaa ugu badan kow saa ula socotiinna afarta maamul goboleed ay ka mid yihiin mataqana gobolka Hirshabeelle South West-ga Jubbaland iyo mataqana saddexdaas goboleed especially iyo galmudug ayadana ay mataqana uu soo socdo doorasho ay soo socoto aysan siday u badan tahayna ay rabaan in wax laga bedelo ama dib loo dhigana ay rabaan marka taasan aniga aaminsanahay in loo siyaasadeynayo gorgortan lagula rabo waxyaalaha hadda la sameynayo oo lagula wareegayo mataqana gobol maamuleedka Puntland saalo socotiina mar hore dowlad diiday ka bilaabato sanadkii January lasoo dhaafay 2023 haddana ay tiri waa goosana oo mataqana dowladda Soomaaliya ma aqoonsani taasna awalay hore u jirto oo lama filinin inay imaanayaan marka waxaan isleeyahay mar labaad haddii la martiqaado oo laslug afar garto waqtiga laga yaabaa in ay dhacdo oo sida ugu dhaqsaha badanna taasna ay dhici marka siyaasad oo isxuluf oo gudahana oo mataqana dowladda ay ka jirtana taasna waa keeni kartaa oo ay kula gortamayaan in dagaalkan uu Al-Shabaab la galay Xasan Sheekh maamul goboleedada badanaa raalli kama kanama caawin kalama shaqeyn haddii noqoto gobolka Hirshabeelle oo Cali Guulaaw hayo mataqana haddii noqoto Galmudug oo qorqor hayo iyo Jubbada dhexe Jubbaland oo hadda dhow qasab lagu sameeyey lagu bilaabay iska dhaafay mataqana gobolkan Bay iyo Bakool South West oo la fikirin hayo marka labada ma aha sharci kaliyan oo la baasgareeyay ma diidayaan in la dagaalankan argagixisada naftigeeda raalli kuma aha dowladda goboleedka waa yahay haddii aan dib ugu laabano waxaad ka dhawaajisay in
maamul goboleedyada qayb ka mid ah aysan heshiis ku ahayn ama raal aysan ka ahayn dastuurka iyo madaxweynaha qaabka uu wado hadii aanan qaldanayn marka Puntland way hadashay inta aan la ansixin ama baarlamaanka uu san furin dastuurka afarta cutub ee ugu horeysana aan dib loo fiirin wax ka bedel la aan lagu sameeynin Puntland way hadashay waxa tiri raal ka manihin arintaas waxaan kale aan raal ka ahayn in dawladda dhexe xiriirka aan la si lahaan waan jareyna marka maamulada kale dastuurka intuu socdayna kamaysan hadal intii la baas gareeyay oo labada afarta cutubna la meel mariyayna kama hadal marka maxay muuqanaysaa in ay arinta ay kaga gaabsadeen hadiiba ay raalli aysan ka ahayn sida madaxweynaha dastuurka u wad horta aan ka bilaabno dowlad goboleedka maamul goboleedka Puntland sideedaba mataqaanaa dowlad federaal ay si fiican ula shaqeysay ma jirto ilaa haddii aan kasoo bilowno waagii Sheekh Shariif ilaa hadda dowlad goboleed dowladda dhexe ee la shaqeysay si fiican ma jirto markasta mucaaradnimo iyo aniga wax rabo iyo aniga ah mataqaanaa hooyadii federaalka iyo waxaan loo joogina markasta kumina marsiyo jirto waxyaalaha la isku haysta oo qof kastaba ay ka dhidhiijinayso ay ka diidayaan oo la rabo in iskula xisaabtamaa waxay tahay maamul goboleedada waxyaalaha laga rabo waxa waaye in lacagta soo gasho oo World Bankiga oo dinacafinta ku sameeyey la rabo in oo meel laiskugu soo xareeyo in sharciyada oo mataqaanaa dhinaca securityga laiskala shaqeeyo in mataqaanaa horumarinta waddanka lagala shaqeeyo waxaasoo dhan ma ogola maamul goboleedka Puntland waxay rabtaa sideedaba in wax ay ayada lahayn in ay ka qaadato goonisi oo special loola mucaamultamo taasna waxyaalaha oo ay sharciga laga bedelay ka mid tahay haddaad la socotay qodobka la dhaho article 142 wuxuu dhigayay oo dhibaatada ka keenaa waxay tahay in dowladda maamul goboleedka Puntland ay ka duwan tahay gobollada kale ee si gooni loo dhaqmo tiina meesha waa laga xayuushay maamulada hore dhibaatada horta waxay keenay waxay tahay xasan shaah markuu yimid labada gobol ugu soo horeysay oo la rabay ama saddexda gobol ugu soo horeysay waxay ahayd inay election galaan nasiib darro maamuladaas mataqaanaa baarlamaanadooda u ogolaaday in hal sano lagu daro taasna wax siyaasad oo isfaham oo saxna laguma heshiinin marka waxyaalaha ugu gaabsadeen waxaa ka mid ah mataqaanaa fursadan ay sugayeen oo mataqaanaa in ay imaanayso haddii wax la bedelayo marka waxaan is leeyahay siyaasad oo ayaka ay wataan iyo doorashooyinka soo socdo ay rabaan inay kala xajuudaan maaha inay kama aha mataqaanaa inay dastuur diida haddii dastuurka diidlaan saa sheegta waaye sanadka dhan laga hadlayay hal erge soo ma darsan cod kuma darsan wax ma sheegan marka waxa waaye mataqaanaa siyaasad xumeyn inay ka tahay aniga aaminsanahay oo gorgortan laga rabo doorashada soo socota waaye shirkii golahii wada tashiga qaranka ee lagu meelmariyey in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo wax ka bedelna lagu sameeyo inkastoo Puntland ay ka maqnayd qodobadii la isku afgartay waxaa ka mid ahaa in maamulada sanad loogu daro xilliyada waqtigooda dhamaashada marka la gaaro hal sano extensional marka la helo si qodobka waxaa loo dhigay doorashada loo mideeyo ma halkii sano madaxweyne xasan iyo madaxda maamulada ay galeen ayaa laga noqonayaa oo madaxweynaha ka noqonayaa ma cabsi noocaasa ay qabaan taasna waa jirtaa leen dibka jira waxay tahay maamul goboleed dadka haystay saalo socotiin kulli qorqor guulaawe iyo lafti gareen saddexdaas maamulo waxaa dhisay farmaajo dhisay marka mucaaradnimo oo dhinacaasna ka socotana waa jiri kartaa oo mataqaanaa siyaasadeed laakiin halka qodob laga yaabaa in ay maamul goboleeda ay ku doodayaan laga yaabaana mataqaana lagu gorgortamo laga yaabaana mataqaana la sixi karo oo aan aaminsanahay in la ogolaado si wada jir ah waxa waaye gobolka maxuu ahaa qodobka ah maxuu ahaa waqtiga electionka la dhigaayo guddiga electionka dhigaayo in ay soo doortaan maamul goboleeda taas waa fiican tahay laakiin waa in dowladda dhexana ay ka qayb gashaan si oo mataqaana si sax loo sameeyo waa ognahay waqtigii electionka in ay ka dhacday mataqaanaa dhibaatooyin badan ay ka dhacday oo mataqaanaa oo dad badan la xaday oo election badan la xaday taasna oo mataqaanaa kuraasi badan dib loo noqday taasna inay dhacdo xilli madaxweynaha
wuxuu xilka qaadis ku sameeyay ama uu kala diray gudiyadii nooc walba ha ahaadaan oo gudiga doorashada marka uu qayb ka ahaa ee iminkana qorshaha sidii uu yahay madaxweynaha marka soo magacaabayo marka waxay u dhigantaa in maamul goboleedyada ay ka biidiidsan yihiin xubnaha soo ay la soo magacaabay ee gudiga doorashooyinka inay qayb ku yeeshaan ayay marka ay u socdaan sidaasan u fahmay ha een horta maamul goboleedada ayaka inay gudi keenaan electionka u sameynayo oo mantaqana maamul goboleedkaas la qabanayo taas aniga waxaan ogolahay sharciga in hadii wax laga bedeli karo taas laga saacdi loo baahan yahay taas aniga wax ma arko laakiin waa in dowladda federaalkana ayadana gudigaas laga qayb galshaa si loo wada arko si wada jira ilan haddaan ku dhaho adiga gobolka wixii sameey waa ognahay mataqaana qofkii aan rabo siyaasadeen aan ka keeni karaa dadkaan rabaan keensan karaa taasna waxay u egtahay in maxa u ahaa dastuurkan la agmarayo laba maamul goboleed argixiska dagaalanka ay dhibeysaa aadna mataqaana aanan wax ka qabanin dowladda oona wax ka qaban karaan dowladdana aan la shaqaynin aan ka bilaabno horta gobol intaan soo noqono gobolka jubbaland gobolka puntland haddii aad maanta gashay wasaaradda treasuryga ee u s a oo maalin hore soo saartay bishii hore soo saartay mataqaana in sanction lagu sameeyo nimanka al-shabaab iyo shirkadahay leeyihiin lacagta ku qarshaan iyo waxaas boqolkiiba sagaashan dadka ku jiro waa dad puntland ganacsato ah oo joogo puntland oo dowladda puntland ay ilaaliso aysan wax ka qaban dadkaas ganacsatada oo la shaqeeyaan xootida la shaqeeyaan al-shabaab isis la shaqeeyaan keenaan hub sharci darra keenaan waxay keenaan shidaal oo iiraan laga keenay iyo xootida lasoo marsiiyo loo keeno dagaalka al-shabaab dadka weli wado oo ka ganacsato waxay fadhiyaan puntland ay fadhiyaan dowladda puntland dhibkay leedahay kale ee tahay waxawaaye waxaa jiro sharci oo waaga cabdiweligaas markuu ahaa madaxweynaha u ahaa la baasgareeyaa jirto ilaa haddana aynan wax ka bedelin ay ka mid tahay la dhahayo catch and release waxaa lagu sheegay u n security council reportyada soo baxa sanad kasta lagu sheegay oo ah in marka al-shabaab la qabto lasii daayo sharcigaas weli wuu jiraa welina lagama bedelin marka dowladda maamul goboleedka ah ugu horeyso haddii la dhahayo la dagaalanka sharciga ah mataqaana argixisada ay ka gaabisay haddii aan soo noqono mataqaana maamul goboleedka jubbaland waxyaalaha lagu yaqaano jubbaland waxay tahay dhuxusha dhoofinta iyo sokorta la keenayo iyo waxyaalahaas ilaa hadda maamulkaas wuxuu ka qabta male si fiican ulama dagaalamin tan kale oo muxuu ahaa madowga uu ku diidaya dagaalkan inuu sida la rabo loola dagaalamo macawisley la sameeyo asugu macawisley ma ogola bixunkaas wuxuu leeyahay haddii aan macawisley sameeyo aniga usoo jeesanayn taasna waa dhibaatada kale guleed waa mahadsan tahay aan aadno nairobi waxaa ku sugan xubno ka tirsan mucaaradka dowladda oo marka ay ka mid yihiin xildhibaano ku jira baarlamaanka soomaaliya oo madaxweyneyaal hore qayb ay ka yihiin sheekh shariif ah qaybka cabdiraxmaan cabdishakuur xasan cali khayre cabdiqaadir cusuble madaxda maamul goboleedyada qaarna waxaa la sheegayaa in ay markaa ku biirayaan shirkana marka dhowaan uu furmi doono horta nasiib daro waaye markasta oo dowlad la dhiso in laska mucaarado labada sano isbaare laska dhigto benet waxa la yihahda horta nasiib daro waaye mucaaradka hadda jirana waxay u badan yihiin mucaarad rabo in laga hor yimaado xasan sheekh waxyaalaha uu sameynayo dowlad dhisitaan ha noqota ama la dagaalanka argixisada horta mucaaradka labay kula baxeen qaarna waxa waaye mataqaanaa kuwo aanan awood lahayn ay kamid yihiin cabdishakuur oo kale mataqaanaa qofka iska hadlayo maanta o dhan mucaaradnimada iska wada weligiisna iska wada ahaa aanan awood lahayn wax samey karin qaarna waxa waaye kuwo dowlad hore kusoo jireen ama wax lahaayeen shariif oo kale iyo mataqaana maamul goboleedka qaar kamid yihiin ay kamid yihiin haddii marka aan u gudagalno sharif madaxweyne hore shariif oo ah kamid ah saddex qodob uu soo saaray markii uu mucaarada ay u dhahay xasan sheekh waxaan isku haysanaa oo nairobina isku kulmeen oo dartiisa loo tego oo lasu rabo in la wada heshiisiiyo oo ku jeediyey waxa waaye in maamul goboleedka puntland lala hadlo in wuxuu kale sheegay in mataqaana dagaalka al-shabaab uu ka shidmo waxyaalaha aan laga fajacay ay tahay marka waxaa su-aal isweydiineysa shariif iyo mataqaana dastuurka in wax laga xaliyo marka shariif waxaa u malaysaa in qof u hadlaayo maamul goboleedka puntland inuu yahay uusan ka hadlayn mataqaana arrimaha xataa gudihiis dhinaciis ka imaanayo uu duudayo markuu dhahayo mataqaanaa dagaalkii oo al-shabaab lala galayna waa fashilmay
أرت تاس وحن أملاين هم هو جفوين إنه كوجلة متقنا صوبتوه دجال كان بدحوينه أو صومال إنتي مت متقنا يري بنان تي من الشباب توجوا ما فيه على سك خفت بهي وحسن شيل هين مجرى أرت تاس إنه إسلام فهمنا واي ما أنت دجال كقولش اللي جسوا جارو حيت هدتك يا بركعي شباب ما أنت مركي دتك صو عدي لا دورا لعك كان وحليين هاي دولدهم كل شيء جا مو حليين متقنا دائما كرتي مو ماما كران هديد هانا متقنا كاريا محوا مش ماله لو عجرتك متي كران وصبت دتك حليين وردام خوي ما دادو درونا أقول عصاني أنا ما أدري من أني مفرق خاد مرجع شباب دقال فما كل عدي العجب بدنا لجحري هل جنب بدن ماله بدن على جسارة مرك جوله بدن على جعارة مرك خوف كده هايو شباب ما أنت وافشل مي نحن ملاين قف ربع إن الشباب مش إني جوك وولع كذا مرك نسيب درة تاسع كو إن حسن شيخ لمعارضه قف سكوه سمر السياسة تاسو الحياة بدن على سكوه سكرة إنه متقنع سكورتي إنه وحكة بدلو ضد كشباب ماله كل حاجة لقب لنديش شو إن وزاردي وحلا لنديش وحلا بدلو دولتي وحلا جشته وحياة بدن على لكن هذه أو هي معارنة ما درجت متقنا وحرب وحنكون حمينا حسن شق أنا قلت حسن ولا أركان لكن وحين سنة فهمينين هذا ما شلي إن وضمد جي 7 كلا ده هاي دون كأمريكان كوجيران إنجليز كوجيران إيطاليان وحنا كوجي جيران قوانا إن شاء الله صوص صارين وضد كنا وباهن تاني فهمان ضد كمعارض كحد نجرب قرر ما يعني فهمان وحالا ده هاي دولة الصومالي وحرمنا إني للدجالن كالشباب كسعته وحيالا بدنا كجارت وانا تاجرينا أمس مركي بحضنا وحيالا يباهين وآخر تاجرنا مركي تاسو حكوتو سيسا حسن شيخ قولو بدن وكو قاري دينا انترناشنال كا وحيالا كلا إشيك أن أرنت كالي ديين أن أحيان كولو السينة أرنت إتوبيا أي متقان إيه سومال أن سكو هستو أي نكاهل لين أرنتاس إن لصحو أو وحلقا قبتو ما أركيس معارضة ودها يا متقان إتوبيا وحواي وقال دنتاي أما متقان مالسو استاقا ما أركيس لكن وحي معارض وين حسن شيخ سي أو متقان سياسة أيكو حقو أرى مركي نصيب در رواي لكن waxa aan fahmin waagi oo moreyanimada iyo isbaarada la dhigi jiray siyaasadda waa dhamaatay dawladda mareykanka iyo yurubiyaanka waxyaalaha hadda ay ka sheegtaan ka calaliyaan sida daniyo kale hadda daniyo kale fiiri for example siyaas markuu ku guustay election ka ilaa hadda congratulations looma dirin sidoo kale british waxyaalaha ay ka cabanayaan waxay u baxshay nimankan spoilers waa niman oo isbaarada iska dhigto oo siyaasadda ku dheelo waa waxayna ogol yihiin markaan hadii ay isku dayaan in siyaasada qalka la galsho ayadoo ay dagaalamo al-shabaab lagu jiro in sanction sida al-shabaab sanction ka loo saaro in ay kan loo saari doono marka waa inay ka fiig jignaadaan ficilada ay sameynayaan mucaaradka taas aanu wada dilaa waagag waxaan rabaa hadii mucaaradkii halka ay ku shireen Nairobi dhowr marna marka ay shireen haddana ay ku biiraan madaxdi maamul goboleedyada guleedo ma muuqanaysa in garabka madaxweyne xasan sheekh aysan haysan in wax xulafa siyaasadeed ah oo maamul goboleedyadii mucaarad ay ku noqdeen dhinac kale ee siyaasiyiintii elite ka ahaa ee Soomaaliya ay mucaarad ku noqdeen ma la dhihi karaa marka madaxweyne xasan fursado badan ayuu dhumiyay oo wax isku soo jiid badan ma sameeyeen waxaan isla aniga xasan sheekh intuu dadaali karo waa dadaali waxyaalaha badan oo ku heysta oo mataqana aniga saan ku sheegay ma ogoleen in xataa in election ka iyo hal sano lagu daro ma ogoleen saasay tahay maamul goboleeda aan fiirin horta awooday leeyihiin maanta horta Puntland xagga iska dhig waa meel fog ay jirtaa waa baxday xagga aan dhigno gobolka Hirshabeelle aan u nimaano gobolka Hirshabeelle maanta Cali Guul laabe af todoba guri xataa ma xukumo taasina la fahmo waa waa nin oo ku nool mataqaana isbaare iyo mataqaana waxyaalo badan oo isku dir dad buuq ku hayo oo waxna u qaban dadkiisa qor sidoo kale ilaa hadda mataqaana meelaha laga bixshay laayahay mar mataqaana al-sunna jamaaci buuq oo xaq ku ficnaa ku jira Jubbaland ninka la joog Ismaaciil meel kale uu haysta xataa gudaha matii kar intaan lafta gareen ba iska dhaafo mataqaana al-shabaab markasta isbaare iska dhigtaan waxyaalo kale ku sameeyo marka maamul goboleeda dhahay anigu awoodan leeyahay waxaan ka soo mucaarid kartaa waa iska siyaasad afeed waa ku maantana awood ma laho Shariif oo kale waa fahmaa wax isku dayaya iyo nimanka ma taqaana in badbaado qarin wax la sameyn kara maanta ma jiri doonto sidii inta ciidamada la waco oo ma taqaana hal soo galsho Shariif oo kale waxyaalo u qabay waxay ahayd dad askarti hore ka shaqeynaya in uu dhowr meelaha ka soo baxay iyo waxyaalahaas ma taqaana awoodaasna maanta ma laha dad badan laga nadiifshay askarta marka
أنا مثله إن أي متقنا أود ليهن أي وحكو قبلا كنا وحكم جوجي كنا ما أنت دولد هرماتي فرماجما ودولد شرعي ذا رعيسو الدجال يحس كوجفتو كشقيني سو هرمك ودن كدين العفية أرى الله صعدو and ودن كان investment بدنا لقلن دونا دين تلقى عفشي ديارة لولي هاي حاجة هالنقطة شدالك حاجة نقطة ديرة هالنقطة متقنا سعودي أو بلن قاضي هرمر بدن een turkiga sidoo kale ka qayb galayo een europeanka oo rabaan hadda ka shaqeynaya mareekanka lacag gaaraysa ilaa 5 bilyan oo dollar laga shaqeynayo in la ma galsho dhinaca mataqaana shidaalka dhinaca mataqaana beeraha dhinaca korontada marka qof uu istaageeyo ma jirto mataqaana een maxuu aha mucaaradkan oo inay awood leeyna maanta uma leeyna jirto taas aan rabaa dadkina ka tii hagaag waan soo gabagabeynaya marka hadii shirkan madaxda maamul goboleedada ay ka cudur daarteen dawladdina ay tiri dib loo dhigay arin farsamo jira awgeed falanqeyntan hadda aad marka ku cadeysay in gorgortan ay rabaan madaxda maamul goboleedada ay u muuqanayso in waxyeelo fara badan gorgortan laga sameeyo marka maxay ku biyo shuban doonta madaxweyne xasan mahuri doona in madaxweyne walba iyo gorgortan iyo si khaasa in kursiga uu la fadhiisto walaal horto kow aniga sanaynaa kow in kulligood ay xamar isugu yimaadaan ay wada hadlaan taasaa dhici doonta kow saddex maamul goboleedna waaba socdaanba qorqoor ha noqdo ninka la dhahay lafti gareen ninka la dhahay mataqaanaa guul laaba oo ama cirshabe laga jecleen ooba socdo marka waa saddex maamul goboleed horta ayaka meel ay kasoo qabata ma jir umalaymaayo in gooni loola sameynayo maamulka jubbaland in laga wax laga saxno waa la rabaa oo mataqaana doorasho la galo mataqaana madowna marbi qasabna ay ku noqon doontaa internationalka inay ku qasbaan ay dhahaan hadda ma ogola in hadda internationalka shirkan loo gambiyey aad riyaal ugu maaha marka waxay ku qasbaysaa ayakana inay statement soo saaraan ay ku qasbaan maamul goboleedada inay xamal isugu yimaada ay ka wada shaqeeyaan wada dhiska wax laga xajuu kara laga xajuu iyadoo lasla joogay gooni iyo waxaan boqol taas ay maan doonto pressure kaasna qof diidi karta malah maxaa yeelay waxay isku dayayaan in cunqabateen international kala saaro mucaaradka wax ku dhiilaya haddii aysan arrintu kusii socoto.